بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمانتين أحياك مداون سكوسو لوادا مرلبات في مقصد عاد وركرا إيو دب تي في عاور تي برنامج الويب بدنايم برنامج عاد وخلص أي حد عن بدكلينا حد وعب بيدنا وحنا روتي شرفنا أح أو عاور مرتينو أح ونرجع هو مرتينو يهي محمد علي حقا وزير دولها أمن حكومة فدرال كصوماليا marka haddu eba idmo su'aalo aad u badan oo runtii amniga xuseeya annagoo ka hadlay guud ahaan amniga wuxuu yahay iyo heshiiskanba safgaradkii Itoobiya iyo Somaliland iyo waliba amnigii haddaan annagoo ka duuleyna heshiiskii amba walhadalkii raali ahaada Somaliland iyo Soomaaliya ayaan haddu eba idmo qodobada waaweyn ayaan sii gudagali doonaa isaga iyo waxaan iska baxayna marka kolba shaashada waxaad ka arki doontaan wasiirka iyo qofka wariyaha marka su'aalaha weydiinaya Maxamed Cali Xaga ku soo dhawow Dhab TV. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waan dhowahay Carbi, waana kaaga mahadcelinaya, waana ku faraxsanahay guuleed saaxiibkay golaha wasiiradda inaan waqti badan is arag inaan caawa shaashada iska arkayno. Muxuu ahaa Maxamuud iyo Axmed Yaasiin iyo عبد الفتاح بانا بانا عيمون بانا عيمون حضرمي بانا بانا حضارة وحضرمي وسيدي ويان مركا شو وكفر حسن هاي وقتي من الوقت علي جمع علي ومحمد علي حاجة وحنقول له شيء ما قال له دعير قاوم وقوية صومالية وحنقول بربارة وجيكسي سريدي هو سد حي qorni suuran ka ku bartay magaalada Hargeysa kadibna Muqdisho aanu soo wareegay muxuu ahaa jaamacadii halkaas iyo hawsha ka sii wadnay siyaasadda waqtigan ku soo biiranayay 1991 markii Soomaaliland Maxamed Siyaad dimay ayaa waxaan imiday anoo aad u faraxsan aadna u dhalinyar oo haysta hadii Maxamed Siyaad dalka laga saaray inaan janno gelayno ayaan waxaan ka soo tallaabay Jabuuti marka ku sugnaa oo wixii aan markii waqooyi dagaalada ka dhexeen aan u baxnay kadibna waxaan loo yacdaanin marka anigoo nin reer Hargeysa oo laabta tumayo dadkii kale qaraabadeyda ahaa ee aan isla soconay reer Soomaaliland aan isku jufada ahayn iska bidaaya inaan anigu priority kale ahay oo dadka oo halganka ku jiray ay dadkii ama iskuulka ahayn ama isku xaafadda ahayn ama kubaddooda ciyaarina aan ahay markaan loo yacday ka soo tallaabay kadib waxaan la kulmay nin aan waa iskuulka malcaamada isla dhigan jirnay oo laakiin gruubadii naga weynaaya marka aad baan u farxay wareega baashaan ku dhahay moogtay marka sidii wareega baashaa ayuu muu yahay tuu yoo xumay ciisii gal halka qalbiga ayaa i jabay waxaan filayay wixii ugu horreeya la kulmay ayaa noqotay waa iska aamusnay Smoreland noqday haddana siilac baan iskugu nimid habeenkii ugu haddana ii yimid markaasi muu adaa jimidka xumide bal muxuu ahaa dee alaabta sideeta waxa iga sii waa anuu nin jabaad oo iska carrado maaga marka wuxuu markii hore yidhi haddana wuxuu markii dambe yidhi baa suu fiiqa buu marka waxaan yidhi kan madaalada isku iyo lahaydan waxba dhibka ma dhibaye halka kaalay waa soo socnay Hargeysa nimid waa kasoo gudbinay Burcu nimid Burcu markaan muddo joognayna waxa lagu dhawaaqay Soomaaliland inay booday kadib waan ka soo dhaqaajinay siilac baan dib ugu soo noqonay Jabuuti baan soo galnay nasiib wanaag waxaan la kulmay markaa shirkii Soomaalida 1990 iyo markaa ku diyaarsan oo jabhad markaa reeraha ay waa sameeyeen ay qayb ka noqonay markaa qoladii baan lugta ku soo daray xamar baan ka soo degnay 1991 halkaasay nooga bilaabantay dowladdii Cali Mahdi baa la dhisay Cali Mahdi golaha shacabka ama ummadda mikrofoonadiisi iyo wax walba u dhameystiriyihiin ayaan muxuu ahaa halkaa ku dhaarinay kadibna dee muxuu ahaa waxaa dhacay muxuu ahaa IDD iyo Cali Mahdi baa waxa gudku dhex martay nin Cornelo Cali Sudheere la oran jiray oo abgaalahaba qolada dhinaca IDD ay jireen dagaal shan beri socdaal ka dhacay odayaashii waa fadhiistay arrina garle caydiina garle halkaa ka soo saareen siday u socotay markii dambe haddana odayaashii habyo waxay tageen waxay yidhaahdeen ninkii dagaal dambe ninkaas aanu qorti ka guulan isugu tageen
عديدنا وبلابين صلياني والعقي وحنوكي لي مركا ودولد كو عقلي وسبار عيركا يوليو أبو أسواتو كدي بنا وحال كان نوغا بلابين دقار كي أفر تبلود وان قدام لسان تيمي قبشو سويل كي قادنا 1993 شركي عدي سوابا ساسان وسوس عني قادنا أصل بلار يا عديد يو حسان غيب كان نوغدو أبسو تيمي وأسوي سعيدو حدنا حمر باكتي قو عرطان مركا حلبان كسو النغضي ولي تراكي سياسة الساسان الله سعلا حلال كلاب ديون وقلو وزيرا الله تنس دحسان حلبان بانا وزير وزير عفماد يو تكنولوجي سانسكي يو وزير كوبيجين يو وزير محلوها الدولة كلو ميسيا لكن مدد يقو بدنا يدو سديت سنة عيدو حنشو وزير ديولها وزارة دقاشان ريقا iy hadda oo intii u dambeysay aan kamid ahay waxa aan ahay wasiir dowlad ee wasaaradda amniga gudaha soo dhawaad akhyaar maxamed ali xaga aad baad maasantahay inta aanan wareyska ku dagalin waxaan rabaa axmed yaasin ama booleed in briefing yar aanu sameeyaan shirki maanta united nations ka security council ka okay good ها سفي عن وزير مصر دحال سوله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتا وحا كدعى سيكوريتي كونسل الشر لو عدين يي أريمها كتاجن سوماليا لو قضب لو عدين قضب كوباد بفوقها إن سير رسمي لو ميل ماريو إن سوماليا لقى قاعد عنو قبتين تي هبكا تاسي وقول أدوين ومره الإعلامي لكن مانتا سير رسمي لو عدين qodobka labaad oo lagu cadeeyay waxa ay in la ansixiyay in ciidamada shisheeye ATMIS oo danaha Soomaaliya waxa ay noo muuqatay in dabcan ayagoo labadan arimood mar hore lagu soo heshiil asxini meesha waxa taagnaa oo ka jawaabiyeen sid sabbeysan uga jawaabiyeen arinta taagan ee badda oo insha Allah maanta wasiirka wax ka weydiin doono marka guul weyn bay u ahayd Soomaaliya dabcan guul bay u ahayd mantaqada geeska Afrika si xasilooni laga hadlayo hadii laga hadlayo deris wanaag laga hadlayo in la yiraahdo mar walba ma ogtahay dal xulbihiisa iyo dowladdiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa laguma soo ogtahay fogaan karo marka arintaas maanta dhacday wasiir hadii hal su'aal aan ka weydiin karo bal haddii ku soo celin bal fal celin oo soo noqonaya qaybahaas marka waxaan rabaa imika su'aasha qaybta koobaad hadii ay baxdo maxamuud cabdiraxmaan injineer maxamuud iyo wasiir qayaan insha Allah isku deenayna marka su'aalaha qaybta koobaad ee ku saabsan amniga guud ahaan hawsha amniga iyo maanta shacabka iyo la dagaalanka haysada maxamuud ku soo dhawow aad mahadsantahay xarfi wasiir dowladana waan ku mahadinayaa waqtigaad na siisay anigoo ka duulaya su'aasha uu wasiir guuleedina weydiiyey UN-ka ku saabsanayd iyo maanta doodii ka dhacday halkaas waxaan rabaa inaan ku dabaqo su'aashayda ugu horeysa oo ah bal horta wasaaradda amniga iyo la dagaalanka argagixisada al-shabaab iyo hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda iyo Soomaaliya bal noo kormar wasaaraddu waxay qabato shaqadeeda halkay marayso la dagaalanka argagixisada iyo amniga hadda meesha ku sugan yahay iyo bal adigu aragti guud naga sii waad maasantahay maxamuud cabdiraxmaan hadaan ka jawaabo su'aashaada wasaaradda amniga guduhu waa wasaarad ku cusub wasaaradaha ay dowladda Soomaaliya ay leedahay waxay la bilaabay waqtigii muxuu ahaa tirankii ugu horreeyay madaxweyne xasan sheekh sababta loo bilaabayna waxay ahayd markii hore waxay aan jirtay waax ama agaasin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha
سبب تكينتين وحي أحيد مركي فنو مدان عصب الجيسد وعيدونك كصوب يفتي أي واحد لبا هذي السيجارة لو لا تعامله الجيسد ما دام عدونك هبكي أول سكيورتي لوسوي وكدوية سدان ضد الجيسة أو ماركتي دينك وقبل أيام وأنا قبل أنا عدونك فرسمع عصبك صوب يرايهين ما عاد عصبك صوب يراي وما راح سد لو قرتي لا درتي أي وزارة نقول لو صارت وزارة أن وحيها هوسي معدل الكرتوبتي كل هذا هاي صدح قيب آدم هنا قيب تكواد وهي درس دون كي أنا بس بدي قرنك وحي هوسي ماذا وزارة قيب تلباد وحوي يعني وحوسي ماذا بوليس كصوماليات قيب صدحنا هي درس دون كي يجسي ده هي هوسي ماذا وكرم كل هذا الكرتوبتي وحكلو هوسي ماذا قلوا الله ذي الله هذا هي أدل إلى هذا هي أدل Somali muxuuha oo ka hortaga walxaha qarxa oo miinada iyo waxyaabaha Afrika ayaa hoosimada shaqadeeduna waxa weeyaan la dagaalanka muxuuha cadawada kala duwan ee dalku leeyahay shabakad ugu horeeya wasaaradan markii xukuumadda cusub muxuuha dan qaran ama madaxweyne Xasan Sheekh mar labaad la doortay hadafkiisa koob iyo laba iyo saddex muxuuha galanka gelisada sida si dirteed wasaaradda waxaan u diyaarinay si ay ula dagaalanto gelisada markii ugu horeysa waxaan u diyaarinay sharciyadii ay ku dagaalamayay waayo hay'adda nabadgelyada sidoonka qaranku waxay ahaan jirtay oo aha maxamed siyaad 1973 ayuu wuxuu ku wuxuu aha 70 iyo 80 meelahaas ayuu ku magacaabay wareegto marka wareegtadaas ayaa lagu xukumi jiray waxayna ahayd hay'ad runtii ku suntanaatay burburkii dalka ka dhacay qaybihii ugu weynaa inay qayb ka qaadatay jindilkii dadka dhaca xeerga hoos u qaadinta waxyaabo badan bay ku suntanay marka dadka Soomaaliyeed marka ay maqlaan hay'adaasi waxay ka qaadayeen intii nolayd marka age-keen oo kale ama intii ka sii weynay soo joogtay marka ay arkaan raad hay'ad ama maqlaan magaciida waxay u arkayeen meel argagax oo kale oo ay ka carareen si taas magacaan ugu bedelno waxaan u sameeynaa sharcigii baan u qoray walaa wasiirada marinay kadibna waxaan marinay baarlamaanka kadibna madaxweynaha ayaa saxay marka sharcigii dhameystirna hadana waxa jira wax la yiraahdo xeer nidaamiyar oo ah fasirada sharcigii fasir isagu duuduba ayuu ku yaalaa buugga laakiin waxa si sarifa oo si macneeyo waxa weeyaan xeer nidaamiyo waxa la yiraahdo golaha wasiirada ayaa la mariyaa ka waxaana saxiixay ra'iisul wasaaraha taasna waan dhameystirnay kadibna waxa xeer hoosaad waxa la yiraahdo jira oo agaasimaha marka hay'adda niisa wuxuu noqon karaa niisa kale oo noqon karaa niis civilian oo noqon karaa mahadsalaad marka taa aan su'aalka weydiiyo adigoo raali ah hadalkana ku wata hadda dastuurkeena wada aragta wixii garanaysa inaanu kala saarayn awooddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taasoo iminka actual ku kaliftay inuu ololeeyo siyaasad ahaan madaxweynuhu inuu hadda dastuurka wax laga bedelo si maaragtay madaxweynuhu uu yeesto gacan bannaan oo wax ku qabto arrintan amniga wasaaradda amniga iyo sirtoonka waxaad madana ayay ku dhawdeysay yar kor saareen marka ma noo yara hadda jin kartaa sidee waxooga shaqada uu kala ay u kala qaybsadaan ma yahay hadalkayga dana fahmin waxaan ku lahayn waxaan ku leenahay kor joogtiin okay that means waxa weeyaan waa autonom shaqadooda internally iyaga xukuumada laakiin wixii international relations ka iyo ministerial marka la xiriirayo iyo wixii dawladda xukuumadda dhexdeeda iyagu toos uma iman karaan waxay soo marayaan wasaaradda okay haddii tahay immigration ki ay haddii tahay nabadgelyada iyo haddii tahay police laakiin internal regulations ku waa autonom iyaga u madax bannaan anagu waxyaabaha qaar dhaqaalahooda raadinta iyo miisaaniyada difaaciyadeed waxyaabaha saasa iyo international relations ka iyo relations ka wasaaradda interministerial ayaa ma ku lahayn laakiin iyaga ayaa inta badan hawshooda
ogeysiinun bay la siiyaan waxyaabaha la isleeyay marka dowladda madaxba ma kara laakiin iyaga dhiil activitygoodii waxqabadkooda iyaga oo madax banaan saasay marka u kala saaran yihiin wasaaradda iyo muxuuha iyo hay-adaha hoosiyaa waan gartay marka howlgalka ammaankoodii waxooda iyaga wata ha iyaga inta badan wada oo annaga reboorka unbay iyo meelaha ay ugu baahan yihiin gooxa dheehadho haddii wax ka dhacaan oo kale in laysla ogaada ay tahay oo dee la ballaadhiyo maaha laakiin waxaa kale day to day activityga iyaga shaqadooda wata inta badan una madax bannaan marka aan ku socdo markaa su-aashaad iga guysay marka waxaa isaguna booliiska markaas hay-adiina mas-uuliyadda saasaan u dhisnay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu waxay ahaan jirtay iyada lafteedu agaasan ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo mas-uuliyadda qaranka waxaa xukumi jiray hay-addaasay hoosimin jireen oo baasaboorada iyaga iyo howlahan kaloo dhan iyaga xukumi jiray imika waxa aan sameynay si aan iyadana uga dhigno hay-ad madax bannaan hay-adda socdaalka jinsiyadaha la yidhaah marka hay-addu sharcigii ay ku dhismaysay iyo sharcigii socdaalka labadaas ayay waxaan ku guuleysanay inaanu baarlamaanka marino hay-adduna waa inta tii taagan iminka oo wasaaradda amniga hoos imaada laakiin iyo internet xukunta marka labadaas sharcina waanu baaskaraynay ooduna wuu saxeexay marka waa sharciyo dhaqangal oo hadda lagu shaqaynayo waxaa keliya waa booliiska oo isagu hadda muuqaal ahaan isbedelay oo markii hore booliiska dee national un buu ahaan jiray central buu ahaa centralized buu ahaa meeshaasa laga xukumi jiray laakiin iminka maadaama dalku federaal yahay oo haddaa waxaa la qaatay laba bo nagaraale naqda waxaan u malaynayaa waxoogaa internetka khadka telefoonka khadka u maleeyaa ka yar xunka culus waanu sugaynaa wasiirka waqtiga baan siinaynaa sax weeye arrimaha badan ayaa isdul saaran oo ku saabsan arrinta UN-ka arrinta securityga xafiiskiisa cusub iyo siduu yahay marka waxay u baahannahay waxaan dhan in dib loo wada fiiriyo arrimaha soomaaliya amnigiisa iyo kabicidda ciidamadii ama amazon la dhahayay ama hadda magaca cusub loo baxshay waa mid waxaa muhiim ah arrinta guuleed uu meeshan garaynayay UN Security Council-ka meetingkiisa ahaa uu ka hadlayay horta waxa u baahan hoos laga xariiqo markii hore dowladda Faransiiska ayaa diidaneed in ajendaha Soomaaliya la hor keeno UN-ka way suurtageli weyse bishan oo dhan iyo bicos waa xafiiskaas qofka ajendaha haya waa mid rotation ku jira marka maalinta markii ay ka dhacday ajendihii Faransiiska uu ka dhacay ayaa ajendihii ka baxay bishii Faransiiska ay maamulayeen ka baxay ayaa maanta markii maamul cusub u qabsaday ayaa isla markiiba la hor keenay dowladda Itoobiya way isku dayday inay ka hortagto waxaan u jeedaa qof qoraya dhahaya France ayaa veto sameysay Khaalid baa soo qoray okay laakiin dowladda Faransiiska se wax u dhaceen iyo qol siduu wax loo turjumay iyo wax o dhan waa ka soo hadlaynaa inta uu wasiirka uu noo imanayo maxamuud iyo xarbi wuxuu u egyaa wasiirku nin experience badan leh oo aad u malaysaa dowlad walba oo soomaaliya waqtigay dhalanaysay inuu joogay soo dowlad walba oo soomaaliya inuu joogay siduu u hadlayna wuxuu sheegay xitaa qabiilkiisa xitaa uu noo sheegay wasiirku oo wuxuu yidhaahday waxaan ahay nin ciise ah baa loo soo ceer gaaba inuu kasoo jeedana uu noo sheegay soo markii uu reference sameynayay dee wasiirka see ku dhacday dowlad walba su-aalaha aniga weydiin doona galaanka weydiin doona see ku dhacday dee wasiir dowlad walba oo soomaaliya in aad waqtigeedi aad joogtay oo aad wasiirka gaashaan dhiga war soo noqotay wasaarado badan baa kasoo shaqaysay ilaa maa dowladii inta carta laga aasaasay intii ka horreysay wuxuu ka shakeeyay waqtigii somalilan ay ka go'day soo marka su-aalo badan oo adag baa loo hayaa wasiirka guuleed maxamuud markuu soo noqdo ku soco maxamuudo may waa sax weeye ta kalaan raba inaan weydiiyo arrinta actually importantka ah waxa weeye markaan ka gudubno tan amniga
هذا هو كه لواحد الصعدالك هل جسياد بروح هيسن شرنين لورين شرنين نور بدار أنا فين بسها لكن معناه ده سمال ويا قانة بس برضو مش لازم سمستو لكن واحد منا ويدي actually واحد الصعدالك وديرك وصان نقضي وزير أنت مقلين هود واحد بدل بنك هذا لني ده واحد يابا هذا لني واحد كم ده واحد وزيرك ومتقنا ووزير قطر دير أو ده إلا ما الدولة دي عرته إلا ما هام تلبسي إلا ما الدولة ده بدل بوزيركها أنت أصلا دير كم بدل عليه وقال ما عندي جاني سؤال إيه مركب محمود داربي نسأل كويديو أنت أنا كفتنا هاته هاي ده واد ما تنتهى هاي سولو وزير مرة بعد مرة تحد أجين واحد ربنا كويديو واحد برتن كجترته واحد الصعدال إما كان كلها حماسين حلي جسياد بروحة هاي سنجرنين لورينج النور بدار النور بدار هاي قف وانا ورا عادين اساس كده بها صح مركة واحدة الصعدالك اللفت جيدة ان وحان ربنا كاير ويدي سؤال حقين مريسا بريد ويتوحا مقل ان حد الله ان اي دي كارد بلوصة من يقفل بالصومالية ان والديوان قلين اياه ان امين مباسبو امين حقين وح بلنوشك الصعدالك ايو marka qofka Soomaaliga jinsiyad waa wali laakiin qofku marka baasaboorka Soomaaliga qaadanayo intii hore waxa la raadin jiray kaar oo ID ahaan ay ugu tala galay ha cash nash ugu tala gashay laakiin markii dambe waxa la sameeyay hay'ad la yiraahdo dad digista oo aan kaas marka waxa ay hoos tagtay wasaaradda arrimaha gudaha hay marka isma Xuseeyaan hay'adda socdaalka iyo tan ID-ga oo tan ID okay marka ta ID-ga waxay hoos tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hoos tagtaa diwaan gelinayo marka anigu waxaan ku dadaalaynay markii hore in ID-gaas loo ictiraafo baasaboorka la socda inuu noqdo ka ID-ga Soomaaliya oo qofkii aan baasaboor qaadanayna xitaa maadaama qofku waxa lagu baahay badan yahay baasaboorkii ID-guna baasaboorka la socdo in kala nafis uu la socdo laakiin tii kale official number loo furay laakiin weli wax ma hirgelin oo weli shaqadiisa si fiican dadku waa la diiwaan geliyaa laakiin weli uu si fiican looma uma dhaqan gelin laakiin waxa la rabaa adigu dhawaan kulli in dadka ay qaataan oo la dhaqan geliyo si hadii tirokoob iyo loo baahdo codayn iyo mustaqbalka laydeen loo ogaan karo dadka registered-ka ah ee dalka ID ee saxista marka asaasi uu kala duwan yahay anaka marka waxa hay'adda socdaalka shaqada okay waan gartay waxa rabnaa ka weydiyo badmaan amnigi waxa ku gudajirnay imika muddo dheer hadda al shabaab waxay wali tahay qodax ku taagan dhinaca amniga xasiloonida iyo ismaha dalkana ورنتي عقبات بيكو هاي مركز حكومة حسن الشيخنا حدا وحي وكويد مركز وربا كودا وغي حال كودي قدو ها مدانت كواد ايقوه ريسا وحي دين أمني قلسوه مركز مددي وهادا حلك هاي سند كي بركي محاقف صمي محال لهيك سنة يا محان ولي الربعين مقران سامكوس وحيالك لنا ويد عينو معناها دين قطو adigu deesashan kuma qosaysatan garanta military iyo xerooyinka la galay iyo waxaas markana ka gudubna laakiin gudahan bal maxad big picture kam hadna gasin karta wa ma santa maxamed oo runtii wax aad u weyn ayaan qabtay runtii waxaan oran karaa 190 labada state ee Hirshabelle iyo Galmudug shababkii ku jiray wuxuu ka badnaa waa laga sifeeyay intooda badan marar qalad yar dhacay oo dib ciidan ku soo baxay waxaas way jireen laakiin hadda haddana waa lagu wada noqday maan laba bixi koor wixii la isku haleelay waxa ay gal hereeri marka gal hereeri oo aad loogu lahayn oo lagu duqay iyo ceelbo adigu meelo tirsan ayaa harsan oo ay ku jiraan nimanku labadaas state dhawaan waxa filaynaa in Facebook waad dhinacaas la soo gubgubo oo haddaba baabuurka muqdisho ka tega meesha ilaa Luuso Mareeb iyo meel walba dhulka ay maraan beledweyne caadi ba loo tagaa oo dhulku waa ammaan
marka inaha yar ay xareen inta ilaahan soo socdo in la dhameystiro kadibna xoog la isugu geeyo koonfur galbeed iyo Jubaland oo dhamaantaas aanu sidaas uga takhallusno ee 2024 oo wuxuu noogu astaysan yahay ama aanu u talagalnay inuu noqdo sanadkii ay dowladda Soomaaliya la wareegi lahayd amniga dalka oo dhan oo sababtoo ah atmis askariga u dambeeya inuu baxaa loo qorsheeyay 2024 December inuu askariga u dambeeya atmis ka baxa Soomaaliya intaasna la diyaariyay ciidankii Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa oo ilaa 20 ka badan hadda la tababaray inta dhimana tababarka mar dhow la gelin doono hadii Ilaahay dhaafo waa sii wadi doonaan puliis iyo militari labadaba la wareegaya mas'uuliyadda oo la wareegay amniga goobaha la xoreeyay oo qorshaha kale inay stabilization balanka qorshaha xasilinta dhaqaalaha oo aan ku talagalnay meel kasta oo maalintii marka cadawga gacantiisa laga saaro in booliiskii la geeyo mas'uuliyaddii la geeyo maxkamadii la geeyo waxbarashadii la geeyo biyihii la geeyo wixii ay dadku u baahnaayeen service dowladda laga sugayo dhanba marka iyadoo dhammaystiran ilaan meesha biyo okay halkaan wax ka weydiiyo actually su'aal laba geesooda marka hore waan runtaa waxaan aragnay maamul goboleedyada qaar xitaa in ay kala wareegeen maalintii oo Jubaland waa ku qoladii Itoobiyaan ka baxeen marka number 1 sidee wada shaqayntiin tahay hadda tihiin wasaaradda amniga oo macnaha xilligii magaranaysa for example inkastoo in kuma tali karayn wadamadan qurbaha for example tii Mareykanka oo kale 9/11 marka dhacday waa tii homeland security la sameeyay because waxa loo ogaaday information ku very important yahay timing waa very important marka wax dhici rabaan marka wax la filayo marka wada shaqayntiinu sidoo yahay adiga oo ah wasaaradda amniga federaalka iyo maamul goboleedyada amnigiisa information ka sharing ka waxa sidoo wada shaqayntaas ayaan rabnaa ka su'aalo marka hore talabaadna waxaan rabnaa ka su'aalo in taqriban mar macnaha ciidamadeenna la wareegayay meelaha hadda ay de for example Adams ka baxayse waxa taqriban ciidamadeenna maxaa lagu cadadkooda muxuu yahay horta wada shaqaynta aan la leenahay dowlad goboleedyada waa laba qaybood wasaarad amni ahaan inta badan dowlad goboleedyada waxa loo joogaa wasaarad amni ahaan nabadgelyo way joogaan booliisna way joogaan marka xogtu mid ku daahdan meelna maaha wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa annagii dowlad goboleedyada shirar baan isugu nimaadnaa wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidamada iyo kuwa sirdoonka iyo kuwa kale labadaba marka wada shaqaynteedu waa very very noqta outstanding ah oo aad bay u wanaagsan tahay okay maxuu ahaa su'aashaadi kale su'aashaadi kale waxay taqriiban wajiga koowaad bixitaanka atmis waxaa loogu talagalay halkii askari ee atmisa inuu bedelaan 3 askari oo Soomaali ah marka taqriiban hadda phase 1 ka annaka booliska waxa la tababari doonaa oo ay dowlad goboleedyada dowladda ay u kala qaybsadeen 4,000 oo booliska oo kuwaasi oo loogu talagalay inay la wareegaan amniga dalka intoodii badneyn baa la tababaray inta xasanna hadda la tababari doono oo la wareegi doono qaar dowlad goboleedka noqon iyo qaar federaalka noqon doona haddii Ilaahay raado oo ah meeshii ay ka baxaanba military ahaan iyo police labadaba inay iyo mas'uuliyadba inay la wareegaan amnigaasi aanu beelaha noqonay oo cidda rasmiga ee amniga la wareegaysana waa booliiska iyo mas'uuliyadda militarigu way soconayaan cadowgay iyo daba socdaan kadibna xuduudaha iyo waxaana waxa ilaalin doona waa daraawiishta dowlad goboleedyada iyo daraawiishta qaranka okay marka qorshe ahaan aad bin ugu dhameystiray okay waan gartay waan ka baxayaa waxaan ku soo wareejinayaa xarbi su'aashaada ugu dambeysa waxa weeye hadda waqtigan xaadirka ah magaalada madaxda xamar ciidamada jooga amniga sugaya ma booliiska ayay la shaqeeyaan oo amnigana korba ka eegtaan mise dowlado kale ayaa macnaha ay maamula because waxaan maqlaynaa marmar sometimes in
dhinaca kaaraan oo kale for example inay dawladda ka qaar maamulaan askarta oo askar ay soo toobareen oo ayagu ay mushaar ka siiyaan oo ay go'nu maareeyto oo immunity xitaana lahayn hadii khald galaan marka adigu bal arintan noo yar iftiimi dabatan waxa rabayna xarbi ku soo celin aw ma san tahay maxamed arintaas waxba kuma jiraan okay waxa weeyaan magaalada muduubsa amnigeeda waxa madax ka ah taliyaha ciidanka booliska waxa ka wada shaqeeyay ciidanka nabadgelyada ee ka shaqeeyay gobolka Banaadir waxay hoos yimaadaan taliya ciidanka booliska waxa jira ciidan booliis military ah oo ciidamadii nalo tababaray Imaaraadka soo tababaray waana lagu soo tababaray markii ciidanka xasilinta magaalada u baahan tahay nambarkii booliska uu gaari waayay nalo ugu biiriyay oo aanu qaadanay training loo soo siiyay sida ay dadka ula dhaqmayaan sida amniga gudaha u sugayaan marka dhamaan ciidamada ka howlgala magaalada xid waxay hoos yimaadaan taliyaha ciidamada booliska isagayna amarka ka qaataan kuwaasina waxay hoos yimaadaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ciidanka booliska imaamka saddex ee wada joogan amarka waxa iska leh taliyaha ciidanka booliska magaalada madax isaga xukuma Maxamuud aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaybtii koowaad halkaas ay ku dhamaatay insha Allah waan eegayna hadda in waqti helno hadda waxaan ku soo dhaweynayaa dhasha Axmed Yasiin oo insha Allah halka ka sii wadi doona su'aalahi ku soo dhawow Axmed Yasiin waad maasan tahay mudan masir waad ku madcelinaya mar kale in dawladda Soomaaliya iyo Ethiopia wax colaada miya ka dhaxeeya hadda distan annagu waxaan u haysanay muxuu ahaa madama burburkii labadii dawladeed tiim gisti iyo tiim xamasiyad horta de Ethiopia Soomaaliya cidna ma dafir kartaa ayna wati ba ka dhahay okay fandar khaasatan had waqtigan haadirka olaad oo ha waqtigan haadirka of course ha olaad weyn laga dhaxaysa oo waxay de ku gafeen midnimadii wada jirkii dalka Soomaaliya waan gartay in jawaabta ay dawladda federaalka bixinayso in dalil badan baa laga soo jeediyay siyaasigii weynaa ama ka tirsanaa dawladda federaalka dawladdii hore ee farmaajo Fahad Yasiin qoraalo badan oo eedeymo badan ay soo baxshay isaga kaliya tamaa waxaan interview gareynay prime ministerkii hore prime minister Geddi siyaasadda arrimaha dibadda dawladda federaalka wuxuu ku yiraahday in way khaldan tahay waxba badan baa baa laga saxo sida aad ula dagaalamaysaan dawladda Ethiopia waqtigan haadirka ah ما استرب ما مت كلاس احسن بكلاتاي وزير بسم الله مركا ان رونتا كهدلاي ها واكو ديرن كرا ان ان ها سببتنا وان وانا سببينا اي مركا ديب اكتو سو جيرين كي تاريخ دا دوري نمدي سوماليه هي هب معامل كي ادويه دا لهي و هو ها نيجاتيف runa aha kamaysha maanta in la dhigay inaynu 30 sano ku dhawaad dawlad laano sababtoo ah siyaasadii aynu ku metelayna masraxyada caalamka iyo Italka aynu lahayn ayaa aad u kala weyn Italkii inuu dawladdi rasuul kureysa oo afrikaana ay hotel wada nahayn laakiin muujadaha iyo muushinada iyo siyaasadahan xambaarinay waxay ahaayeen kuwa super power kuwa aanay ku dhirin sometimes waxaan ku dhirinay inay Ingiriis diidno oo Commonwealth-ka u diidno sababtoo ah NFD markii oo bixiyay 1963 referendumkii laga qaaday oo dadkii NFD u codeeyay inay Soomaaliya qayb ka noqdaan haddana Ingiriisku wuxuu waxa noqonaysaa qayb ka mid ah Ingiriis bayna erinay Mareykan bayna erinay Russia oo dhowr cad inagoo dawladda Ethiopia la dagaalamayna ayay nu erinay marka waxaan isleeyahay maanta waxaan u baahanahay inay isla socdaan tallaabada ay qaadeenay diblomaasiyadda iyo muxuu ahaa tiina marka dadku waxyaabaha ay muxuu ahaa tabayaan waxyaabo badan oo degdeg ah ku jira maxan maanta labada qodob waxaan leeyahay waan u saxsanahay laba arrimood baynu hadda ku dagaalamayna midda koowaad oo diblomaasiyadda ah oo aynu kaga adkaanay Ethiopia oo iyadu weligeed aan idinla gumaysan oo dawlad guuno soo jiray lahayd labo waxaan ku dagaalamaynaa sharciyada oo dadka Soomaaliyeed ama dadka wax bartay aan noqdo ama dadkooda kale marka laga hadlayo dawladnimada iyo shaqadeeda iyo xuquuqeeda dadku waxay u haystaan ciidanka nambarkiisa iyo tirada tawaangida iyo diyaaradaha haysano inay ku dhisan tahay jiritaanka dawladnimada
وأردب ويكون سنتا لكن وحكوه هي شرعيه وأنه مصر قال أن وفي دولة أوروبية أنه في زمن سيرك يجين كي دلك وضع إلى مديارات هؤلاء كي قاعد ودولة الصومالية حوج إذا لم اعتراف سنة مرك أيادين كي اعتراف أو حي اعتراف سنة أيه أديك راليك وزير أديك راليك عفوا ما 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 السفير كي توبي الصومالي وفني سدوا حد لي واد مقاشي هذا أنا مقلنا وان وان كوشيجي أو دولة الصومالي أوكي een wulina wa safiir oo looma yeerin lameedan xisaabtamin ma malasiin ma taqaana waxa diblomaasiyada ay ku yiraahdaan karbaash een safiirki kale tuu jooga Itoobiya oo saar nolo dhaqmeysa safiirkiina uu saa wax hadlayo maxaa keenay dawladda Soomaaliya inay xitaa inay ka hadal maxaa taa adiga ku dhileen safiirki Itoobiya u fadhiya Soomaaliya saa wax hadlo orta diblomaasiyadu waa wax dhib badan وكتاي تلابادات قادس ميش ادليي سيناتي كفتان يا بونتا وارون واخ بدن او ددك سومااليه تبيان او اني دولتو سميسو اي هي دان لسمينين وهي ددك سومااليه انت بدن مركان نيبيا كلا هادين او ما عم رغلو ان ان او شيغنا بروجرام كي حاله دولكو ميشو مري ان ويديا محاد ويري ويدين سفيرتا كو محاد جوجي ويدي ديارد لابا محاد عيدانكا ايتوبيا هلكو كجيره محوا سومالي أما أتمس قيبك أما نان أتمس كا وسير ودي طلق وحن سلعنا هنو تلابين كاسوب اللي هو دك دك وحلو بها هي وهم أو صفير وسيحن بو واحد لكن أبولو شو بحيه مركي دمبي كبحي مركي الدبلوماسية دا محوا أبولو شو بحيه لكن الدبلوماسية دو سيداس قيحان ولا كيف يعني كونفدريشن توصل إلى أن هذا الدرب هذانا دبلوماتيك اللي لقنا ما دياره منهن عالم كنا وحنا أركا هذا دولة مسؤولة وتلاقي عالم والدبلوماسية دوا شوابوي وريسبريكيشن وفرينتو أنت يكون قادان إن لاك بالوقت هذا so ما يصير هو هذي وإن لو شوابو أبولجيك لو ما بانو because إتو بي تي في جي لقوا رئيسني كمون أبولجي كما بحنين توتغي يكينا مينا سعين هادالكي إذن كينا أبولجي أوفيشال أون عرقنين متشرتو إلا يحادا ما أحمد ياسين ورونتا ومحروها وإنتاسي كما في الليل لكن دبلوماسية دا أناك عايا دنوي قوة من هادا سفير كينا أدس جوغا وأنا وكيل كينا أفريكان يوميكا مركا حويا إنك هدي نجا دبكو قبل إنك هدي سفير كان إلى نصارى كوس دلانجر فربضن إيو أفريكان ويو حرم تيدي ويا سفير هذه هي تقول مركا وان أوبا هالنهاي لكن تلاقوين كاسي مركا فيرس فيس كإيو ده يمكن قوة يعني كدي ووالو قصبنا أنا إيه اللي قادو لكن دق دق قادو ربتني لو قادو بنا لو قادين ووحي عبنا واحد صرودتكم أنت بدنا ويديا مركا وحن ها هذا دجال كتيرة غوري آكا وتأ صدر حبض قصلا ده هذا كتير عدوجا تاسو هو كذا ما حبض حبض بعد يقول في ذي مثل مربط بس كذي في ذي هل حال حبال له في ذا مركا نجمة قصونا تلابوين كاسو ده إلا قادو لكن وزير هذه الرعلية لأن مركا عفوا سفير كا أفريقيا يونيون كأمبassador كسو كم سعر كران إثيوبيا ما دي كرتا كسبة لكن كان وادير كرتان متقنا UN African Union ka haqba u leeyin dawladda Afrikaan ku dhayn joogan laakin anigu ma aha hadalkaas qof shacabna ma dhahayo wariyana ma dhahayo hadalkan waxay dhahaya waxa weeye waa prime ministeradii hore to waa wasiiradii hore waa madaxdi baarlamaanka waxa weeye waa Fahad Yasin oo taqaanid oo qodobeeyay waxyaabaha ay u baahan yihiin dawladina sameeyso policy dawladina waan garnay still ana ku sii socda qodobada Fahad Yasin waxyaaba badan ku dadka ku eedeeyay waxa kamida dawladdu ku eedeeyay oo xitaa dawladdi soo na adila kuroonya ha Djibouti ayu soo galiyay meeshan wuxuuna yiraahday waa wax ay ugu tala galeen arintan MOU ga madaxweyne Hassan Sheikh miyu oga Djibouti ma loo soo dhigay oo ma lagu way isaga iyo Muuse Bix ma ku wada hadleen misse waxan waa wax ku turkitaan in hadalkaas noo cadeysi baan jecelan lahayn wa ma sintaa xamiyasiin oo
هرتا فهد ياسين مرحبا إمام وحكا الشيخ ونين سياسي يددكو دقان أركتيل سنبانو كحمد سيدا يساقال الله تعالى حقيقة ربا وحكو سليين أما شفتو عنو حان سلاح دولدي يساقو قروضين كاها وقوتون كوينان غيبان كاها إلا انتي كدماني سيدا سياسة دي أريمها دي بدو نواتين لكنتين إنان كو أوضا نقادري يريتريا marka waxa islaanaa anagu 10 kaas hore loo soo arkay iyagaan daba taaganahay wixii ay ku qaldanaayeen waa kale xanaana wixii ay xukuumadda nagoorisay ku saxsanayd anagu kamid ka aanu qaadanayna waxa uu Ismaaciil Umar personal uga sheegay iyo waxa kalena taariikhda loo diinayo difaadwa ay faad anagu walaal yaqaan faadna walaal yaqaan faadna dadka Soomaaliyeed iyo moqtay taariikhda ay diinayna waxa soo galay bidan مرحباً يا نعم كوفو قادم تاريخ هذا هدان سؤال لبعض كأجت شو أقول له حوالي أن إنفاكتي وراك الصباح يا مركب هراء واحد بدل لما بقول لكن وراك مركب لما الصباح يا أيها واحد لو بيسا مركب صحيح حقيقة هذي دوان كرتا أما ما لحد عن ضقلا تهدى سؤالكم يدي سؤال ما ربور لعاسي مش أس لما كان لي هذا سومالي لأن كنت ألقل أي موقع يجا بصري إلى الحوينا عركا وتلقل كوجن وحها يعني إما ويجن أيها روح وجري شبكة مركا سي أي سأوصل بستان إما ويجودا أي وحيه من مدحون حسن موسى مركا اسمه كل ما موسى وح مال أتها لي إما حسن رد قالوا كدبنا وح إسبوع عريسان أنتوا هرقي ست غير هذا يتوبي كده بدت كيس الله الله هذا لمن كان دولة الصومالية ده كونفرنس حاسس شغل مدحونا ويا واحد لو حنا نقول المشروع مركا مال الله ماشي عن ربنا عين وحي دنتين كتير عن نور هادينا لكن هذا إسماعيل هذا وين هذا فرصة ما بدنا نروح قاعد بس يا صديقة هي مري وهي أسرة قليه وحان مركا يجا قلب جودة شري هنا حاسيرة كلاس حان وحن حاسوستا مالين تي كودة بيشة مركا إم مدرن مركا لسه إم ويجا لسه هاي annaga xidibana dad ka soo jeeda gobolada qoy waa Soomaaliland waa madaxweynaha ayaa wax loo sameeyay qado 4 hours baan la fidiyay waxaan nagal hadlayay sida uu ugu niyad samaa iyo niyasamid uu ka arkay iyo ka duwanaansho shirarkii hore inay ka duwanaayeen markii Soomaaliland inaan soo dhaweyno oo idu annaga kuna qayb ka qaadanno isku soo dhaweynta marka ka soo tagnayna waxaan soo baxay marka kaafi iyo tiri dheeri baan noqotay marka wuxuu ku ogaa aba yaraatay inta uu noo sheegay ma jirto waxa tiri muuse wuxuu doonayay in dagaal uu ka dhaco oo xasan iyo madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne muuse bii is dagaalaan kadibna uu dhinac ka sameeyo taasid ku ogaatay wararka hoose ee demeshu amel sheegay dadku waa dadkii gelinay wasiir siyaasadda ku jira waana hay haye kuma oranay abdi umar ma ka dhigaysay laakiin information ku siinay sidoo u qaatay oo madaxweynaha ma ogaa waan gartay haddaba su'aashaydu ugu dambeysa markaas xarbi marabayna ku soo wareejiyo in al shabaab waa dagaalkiisu uu socdaa ilaa haddana waa muddo 30 sano ku dhawaad buu ama 25 sano gudii oo uu socdaa adduunka meel walba oo uu ka jiray in dagaal diineed ama dagaal khilaafa oo ku dhamaaday wada xabad ku dhamaaday ma jiro goorma ayay kula tahay in al-shabaab lala fariisan karo oo lala hadli karo dawladdiinu qorsheedu ma waxa weeye al-shabaab xabad baan uga adkaanayna iyadoo la og yahay adduunka inuu xabadaasayto uu suurtagal ahayn in xabad loo adkaado Ahmed Yasiin oo haddaad dhageysatay marka uu madaxweynuhu hadlayo markasta hadalladiisa waxa ka mid ah waxaan diyaar u nahay nimanka walaalaha hadii ay diyaar u yihiin in ay waxa xukunka la wadaagaan oo wada hadal la galaan diyaar baan u nahay mar walba na abiil iyo baaqo uu u diraa u leeyahay dalkiina iyo dadkiina u tura dawladdu diyaar bay idintahay inaad wax la qabsataan Mukhtar Ruug oo dawladda uu soo galay hadda maanta waa wasiirka diinta iyo qafta oo markii nimanka fikirkooda iyo iyaga isku dhaceen intii kasoo talaabay dawladda isu soo giibay waa wasiirka diinta iyo qafta maanta marka anaga ciday diyaar ah ee rabta inay dalkeeda iyo xukunkeeda qayb ka qaadato oo ay dalka xukunto iyo dawladda la heshiiso albaabada la furay laakiin waxyaabo fara badan oo intii la xoreeyay noqday meelaha la xoreeyay qofkii taga
مدرسين وما تجي مبنى مركز سنة وقانس الشباب تبي حد الشباب ماشي جوان دكسي كما بسي وح الله عفمات كما بسي وح الله وحكي قبتين هواي راتي مجران مركز نيك الروائن وحقوق دلك سنة داد بلوي كودي دينا رنتاز والشباب ميلاه جوان especially even مقدشي كولا جوان دادكو مركي كالقربة حيان يغا اتغان مركي متقانا قفلو لغا قاطي يغا نولك سوء عليا يكا متقانا دادك الدين تبرا so وحيا ببضان داد وحيلي للشباب ميلا قاركيس مامول كي كسامية تكنولوجيا دي كسامية هذيكي كولا تحيي عمد ياسيرو هذيكي كولا بتاهاي واحا بيكتر كدادك اللي تصاهي إنها قاعدات كوأكل لأنه تيجي له مارك واحد ببليستي ورث نمان كوا نمان ما في أورجانيزيشن سيديس وكلو ده ما مركا دي نو هاو تون وقت حددت كلوقة ضيقة أنا سواء تددت كأي لغة بس أنا وحوي الحكم كود ديل باوير ديل باوير وقال وكديل أو حد نسميه ما حرق وما حرق بيري القف والبعض سيدا عبسي بيددت كم عليه مركا نين عبسي دت كم عليه ما دحين كأقولي إمس قف وهي ولا يغ أنا بدي حيس دول كدول دي كانت وترايز جرين يعني ما هو ما في لكن ميلا يسكول كبسان هي ميلا عفمات كسم يعني ميلا وحقوق ثانيه سيرفس دات وقت ثانيه تدخل ما هو رب انه وك الى هيلو دات كرا الى هي هذه اي من سدا نيتشر كود وسميسي انا وحن قياسان لا نيمان كاس وان نيمان لو صدر قب جبنت قف الصومالي اما مجتمع الصومالي صابت كو حتكون كسفانسا ماشي اي دقي فيري وماله وحصو صارت امه الصوماليه اللي بدي بيبيه. ماشي رئيس مسار ميلا كرودن رئيس مسار marka waa dad loogu talagalay in qofka muwaadinka ee Soomaaliga qabciyaan marka qofku marka dambe is dhiibona waa dadka Soomaaliyeed dadinka waa leeyahay this is Kenyan guy marka la yiraahdo qofka la arko maxa ka suura gala gaalada way taqaan laakiin qofka Soomaaliga waa unpredictable waa qof si la tabuun waxa kista ah marka nimankaas iyo amaantooda nimanka halkii diyaar amaanta dawladda aanu wasiirka amniga baa ugu baaqayay albaab uu furayay soo gala ninki xabada walaalay shinay ninki xabada dhiga saa walaalay shinay maxaa muwaadin Soomaali waa qof Soomaaliyeed oo digi sabab badani inagu naga gooyay inaka shabaab kii qaldan waa qof Soomaali inagu naga gooyay Britain markay nabad intimaado markaas ay midriibina inay nu urdin muxuu ahaa iyo muxuu ahaa man power kii inaan cunay oo xagana ka dhintay xagana ka dhintay wax dhimanay waa Soomaali ها مرحبا السلام عليكم وزير محمد حقا ريور نيوز هاي لونج تايم بيدا لونج تايم نو سي ها والله ما شاء الله مركا هورتا اد او ما سنت هاي سؤال بدن او كلا دو نوان كويديني وقتي قالغا نسيسي ساعه ولا نلف مركا وحاري هورتا ان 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 قالنا شرحات دينا ودا هادلكا ودا هادلكي سعودي سومالي سومالان او هاكا قالاي een hadal uu moodo in culays saaida u sii saaran yahay wada hadalkaas inuu bilaabmo horta Soomaaliya iyo Soomaaliland isku sidoo arkayeen wada hadaladii socday dabcan Soomaaliya wuxuu arkaysay in la midoobo Soomaaliland si kale uu arkaysay bal inoo kala dhig habkii uu arkay labada dhinac horta waxa weeyaan dawladda Soomaaliya mar walba iyada ayaa مسؤول واحد كتاه قرر لماذا ذلك الدنيا دون يده يدو اعترافين إن تهاي تمسؤول كقاع وذا شركة من لماذا بلاد بلاد ذلك الصومالي الله يرحمه صح أنت الرسولوشن كصوب هذاي قلها أمانك لما ترين كروي ميدو البلد وش يجي إن لما طاب طامته نصيب هو هذا Soomaaliland markii burburkii dawladdi kaanka ayuu yimiday waxaan ugu dhacay waxaan adduunka ka dhacay muxuu yahay waxaan adduunka ka dhacay waxaan ku jirnay proxy war nimankii jabhadaha ahaa ee dalka maamulayay waxay ku tala galeen
waxay u gudbeen Ethiopia. Ethiopia strategically iyo dadka Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed annagu waxaan responsible ka ahayn qadiyada Carabta iyo Islaamka. Ethiopiana Christianity ayay markaa iyadna ahayd oo adduunyadu u caawinaysay ay lahayd waxaan ahay hareeraha ay ka xigaan dowladda Islaamiya markaas darteed in mar walba kaniisadayda iyo lay arko oo lay caawiyo. Historical ilaa Axmed Guure ilaa intii ka dambeysayba waa dagaalo badan oo la isku riixriixayayba la dhex maray innaka iyo qowmiyadda aan deriska ilaahay naga dhigay Ethiopianka. Laakiin marna ma dhicin, marmar bay dhacaysay oo dad Soomaaliyeed oo gudaha ku jira markii Howdan Reserve Area oo kale Guinea in cunto odayaal loo yeedho laga saxeexdo oo yidhaahdaan anagu waxaan rabnaa inaan Ethiopia qayb ka noqono. Laakiin aragtida saxda ah ee qofka Soomaaliga ama mujtamaca Soomaaliga uu mar walba negative bay ahayd iyo inay kasoo horjeedo inay dowladnimadaasi dib ugu usoo durugto Soomaaliya. Marka waxa dhacay waxay ahayd eliitkii Soomaaliyeed ee doonayay Maxamed Siyaad inay xukunka kala wareegaan waxay u galeen Ethiopia. Marka ninka Ethiopia ka yimaada wuxuu qaadayaa interestkii dowladnimada Ethiopia waxba lagu soo heshiin lagu soo kareysiin. Anaguna waxaan sameynay deniwankii Tigreega iyo muxuu ahaa Eritriyiinta ahaa iyo anaguna oskareynay si aynu anaguna rejiimka u wada dilo. Marka rejiimkii labadiiba meeshi way ka baxeen waqti isku dhow oo aan aad u kala durugsanayn. Marka Ethiopia waxaad moodaysay marka inay tolhayso iyadu oo la badbaadiyey mugistana laga saaray. Laakiin Soomaaliya waxaa ku dhacay kacdoonku haddii aanu hoggaankiisa wadan dee failure buu noqda. Marka jabhadihii soo dagaalamayay ee ahayd inay xukunka dalka qabsadaan ayaa la kala furo qolo ayaa dadkii loo bedelay. USC baa intaa laga dhigay. Marka failure-kaasi dhacay ayay Soomaalilandna ka faa'iidaystay. Waana inii sheegay haddeer burcan jooga anugu marka. Waxay dhaheen iyadoo aan dastuurka SNM aan ku jirin oo ay ahayd 2 sano ilaa ay sii maamulaan dalka kadibna ay sugaan. Iyo qolada koonfurta oo cid kale dabada kaga laabnayd oo nimanka hogaamiyaasha soo dagaalamay diidan yahay darteed ayaa waxaa dhacay failure-kaasaa dhacay. Failure-kaasi markuu dhacay Soomaalina waxay yidhaahdeen intay shirbeeleed qabteen la isku yimiday gooni baan ogoonaa. Gooni ugu'ii waqti badan buu inuu soo jiray meelo badan buu waxay ku guuleysteen inay si nabada dadkaasi u kala badbaadaan oo ay maamul ay wada leeyihiin ay samaystaan. Laakiin aan adduunyadu ictiraafsanayn adduunyada Soomaaliya Soomaali mutaqaan. Taasi marka waxay keentay inay dadku marba marka ka dambeysa ay sii fogaadaan. Haddana haddii la isku soo dhawaan lahaa dhinacan koonfurta dagaalo Amisom soo gashay Ethiopian soo gal madaxa shabaab inta badan meel nasatay oo maalin nasatay oo miirqab bal wax ku talina tiri ma ahayn intaa dagaal unba ka socday. Taasi waxay keentay inay dadku xoogaa yar kala fogaadaan. Marka kadib markii ay dowladdii kumeelgaarka ka baxday ee Xasan Sheekh la doortay markii Sheekh Shariif labadaba waxaa la bilaabay wada hadallo bal horta maxaa la isku hayaa aan wada hadalna iyo marka uun iyaguna mar walba waxay ku taagnaayeen niman yahow na ictiraaf oo laba dowladooda wada hadlaa aan noqono oo deris. Dowladda Soomaaliyeed markaa muqdisho ka dhisana waxaa la dhahay qaranka Soomaaliyeed aan ka mas-uule aan wada hadalno oo wixii suuragal ah aan ka wada hadalno iyo sidii ay dalka haddii shalay aad wax ka tabinayseen unificationkii siduu ku dhacay inaynu hadda dib u soxno oo inagoo damiiska wada fadhina inta la wada hadlo wixii qaldamay la soo xud isaana qaranimada ku timaada iyo may mas-uul galayso iyaguna kumay taamilo qaadan oo dee ilaahay unba balaan A le balaan B inay inta yimaadaan xabad xukumaan xataa dowladdii Soomaaliyeed rejiim baa la dagaalamay qola lama dagaalamay moogtaa rejiim isaagu ka buuxaan oo dadka leeyihiin oo dee kuwa hadda jooga Muuse iyo ina biixii musabixiyo ina kahiniyo dee askartii Maxamed Siyaad bay ahayd marka idea-da oranaysa iyaguna waa saxsan yihiin Maxamed Siyaadna uu qaldanaa dee waxyaabaha ay Soomaalidu inay maskaxdeeda ku kala saarto ay ka mid marka dabcan wasiir
soko marka muftidu waxa weeyaan wali wax la taaban karo oo taabanaya masiirka dowladnimada iyo sidee wax loo wadaagay sidee loo midoobay wali laga mudan hadal halka marka mar hadii maxaa la yiraahdaa wada hadalkii dabcan laba dan laba yool kala ahaa oo isku sii loo kala imaanayay anna xilligan dowladda ku wada jirnay mar iyo laba Turkiga la isla tagay oo labada fadhiistay dabcan waxna kama dhalan halka anagoo fiirinayna wasiir waxaan arkay maalin dhaweey ergeyga gaarka oo madaxweyne xasan sheekh magacaabay arrimaha wada hadalka min cabdikariin guuleed oo maalin dhaweyd ka falceliyey dabcan MOU-di marka la siixay ka falceliyey oo si adag uga jawaabay uga hadlay ma fiican tahay ma saxba weli inuu asaga sii ahaado ergeyga gaarka asay kula tahay siyaasi ahaan mar haddii uu ma ogtahay aad uga adka aad uga hadlay arrinta MOU sidee buu ku ahaan karaa qofka hadal la geli kara dowladda Soomaaliland I think waxaan islaahay hadda albaabkaasi uu xiran yahay wada hadalka albaabkaasi la yiraahdo sax albaabkaasi hadda uu xiran yahay sababtuu xiran yahayna waxa weeyaan de wixii la isku hayay waxaan ahayn baaba meesha ayaa yimid MOU wuxuu fasaxayaa dhul ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed inay Itoobiya qaadato marka de haddeed wax dhex yaala dowladda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ka jira meesha waxa hadda logic marka iyo aqaliyada marka laga hadlayo ma suuragalaha laakiin de wada hadalladu anagu waxaan isleenahay maadaama anaguna de ka soo jeeda Soomaaliland waa jidka keliya muxuu ahaa dee wax lagu xalin karo laakiin before that waxaan u baahanahay regime change nimankan meesha hadda territories weyn waxaan wadaa in maxkamad la taageero marka nimankan oo meesha ka baxa mooyaan horta wada hadal dee wax la isugu hadla hadda meesha waa mataal ma arinta waan ku soo laaban su'aal baan kaa weydiin marka dheeri adigu hadda waxaa joogtaa wasaaradda amniga gudaha muddo dheerna waxaa joogtay wasaaradda gaashaandhiga amniga iyo xasiloonida geeska afrika siiba deegaanka soomaalida dhinaca geeska afrika waa la wada shaqeeyaa wax wada shaqeyna hadda ma jirtaa dhinaca soomaaliya iyo soomaaliland markay timaado dhinaca amniga iyo wasaaradda amniga wax wada shaqeyn coordination xog la is moogtahay ninkaasa khataro soo socda waxaas ma jira oo wada hadal dabcan metas waa wax iska nijiro waxa iyagana khatar ku ah hadda khatar ku ah waan isaynaa kaliya ma dadkana mas'uul baan ka nahay waa dadka aan dowladnimada soo shacabki waa shacabki aan dowladnimada soo marka waxa khatarta ku ah de kuma riixayna kuma sii deynayna hadii aan la kulanno sometimes waxyaabaha muxuu ahaa keenay dhibaato de hay'adaha amniga ee shaqaysa ku shaqalay oo isku daloolaan weynay isla wadaagaan xogta marka wada saddexaad yaa la maraa mise toos buu xiriirka u jiraa intaa inoo may de waxyaabo waxaa jiray information sharing-ku waa wax oo moogtahay ay de hay'adaha shaqada ku leeyahay cid walba ma ogaato mana qabatay laakiin hay'adaha shaqada ku leeyahay way wadaagaan wixii waxyaabahaas yaana ma anaga khatar nagu ah ama iyaga amnigooda khatar ku ah labadaba wax aad loo wadaagooda maaha iyaga keliya regionka dhan xataa kenya iyo jibuuti waa la wada leeyahay information sharing-ka wixii amnigooda maarka dowladaha khatarta ku ah waa la isweydaarsada maasha allah waa wax fiican may waxaan rabaa ma ogtahay shacabka mar walba waxay isweydiiyaan ma ogtahay waa ammaanka sidee baa loo sugaa qof tuuga ama qof wax soo dilay ama qof ma ogtahay miinaysan u socda magaalo ka baxsan dhinaca soomaaliya ama soomaaliland sii gelaya ama kasoo baxaya sideebaa marka shacabka ma ogtahay mar walba isweydiin sidee saa u dhacdaa marka su-aal baan kaa weydiin arrin kale waxaad hadda ku tilmaantay nimanka hadda maamulka muuse biixi rag badan oo ka tirsan inay yihiin traitors oo khayno wadan ay yihiin oo in maxkamad la istaajiyay ay tahay sharciga dalka federaalka dowladda Soomaaliya waxay qabtaa qof dalkiisa la diray inuu yahay khayn wadan waxa ula dhaqmaysaan dowlad ahaan
sida al-shabaab hadda tiray oo mar walba diyaar u waxaan loo yeeyay in wada hadal u furmo bila shuruud mise shuruudo gaar ah ku xiran wada hadalka iyo soo dhaweynta Soomaaliland ma ay Soomaaliland oo dalkayga waa dadkii aan anagu ugu jirnay dawladda dhexe anagu dadka ma fogaaneyno sax mar walba waxa priority number 1 ah waxa weeyaan ka hortaga wixii khilaaf weyn oo xoogan oo dadka deganaashooda rubi maya dadka federaalka marana laga ma filay mana ku dhaqaaqan laakiin all other tactics ka kale ay wax la isku soo dhawayn karaa ama wax lagu waxayn karo waa garoonka ku furan oo waa lagu ciyaar karaa laakiin de meelo lama taataan markii amniga dalka iyo khatartooda ay wuxuu noqoto ma marabdo waxa kaloon rabnaa inta badan dadku waa la isku hayaa siyaasada Soomaaliya laftigo muusa de muddo hore inuu doorasho qabtay ahay marka de sometimes ana waxaan dib uga joogsanaa waxaan dhabaanaa intii khalaaq uu kale u gali lahaa wal iyo hay'adahooda ama waxa ay dhisteen high school saxan waxa kaloo aad ogtahay muuse markii xukunka loo dhiibay Soomaaliya waa dhameystirnay sanag iyo soo iyo wuxuu dhan wax ka mid ahaayeen the administration marka meesha ka jiray Soomaaliya soo liya sanag ma hayo hadda muuse awdal laftida si galgalanayso maanul boy awdal stadium meelaha wad ka maqasha oo doonaya dadku inay goonidooda u istaagaan oo maamulkooda u yeeshaan marka waxba ka sii dhacaya kolba marka ka dambeysa muxuu ahaa maamulkii iyo qoysku dhiibkii sida qumaan wax isugu dhiibayeen annaga parosiga dawladda Soomaaliya mar walba wuxuu ahaa iyagoo is haysta dadkaas in wada hadal madama intii dad soo deganaa inta ay ahaayeen inaanay dawladdu samaynin qorshe qas gelinay ama amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo burbu u keenaya wada hadalka miiska uu aakhirka lagu xaliyo dawladnimada Soomaaliyeed ee koonfurta marka soo kabocday marka dambeysa soo kor soo kacdana dadku ma aha dad damiini waa dad Soomaaliyeed oo wada leh waa inay iyaguna pressure saari doonaan oo reality sida ku iman doonto laakiin hadda de kulli hadii ay arrintaas ay ilgaar oo kale ayaa lagu eegaya marka anagu dadka gudaha ka jira marka de mucaaradada ku ah inaan taageerno waa sax marka halkaasi wasiiran su'aal ka weydiiyo waxay la tahay khadki baa ku cuslaaday wasiirka su'aashii aan rabay wasiirka inaan weydiiyo anigu xilka marka aan ka degay laba saddex jeer baan Hargeysa ilaa Berbere tagay marka asagana de waa xildhibaan laga deegaanka laga soo doortay aad ugu wahayaa shacabka iyo waxay dareenayaan iyo rabitaankooda aniga dadka aan la kulmay odayaal baan la kulmay waxaa la kulmay ganacsataan la kulmay waxaa la kulmay siyaasiin waxaa ii soo baxay sawir ah oo ka soo noqday wasiirka wasiir soo laabatay su'aashii ugu dambeysa rabin aan ku weydiiyo berigan dowladda xilka markaan ka degay Hargeysaan ku nool noqday Hargeysa iyo Berbere waa sheekooyin la yaab leh baan la kulmay anoo la garanayo inaan dowladda ka tirsanaa oo eborka lagu soo dhaweeyey oo moogta si fiican qaraabiyo asxaabna meesha way ii joogaan adiga xildhibaan waxaad tahay deegaanka laga soo doortay oo waad aad ba ugu warhaysaa rabitaanka iyo dareenka shacabka aniga waxaan la kulmay wasiir su'aasha aan rabno inaan ku weydiiyo waxaad u moodaa shacabka iyo siyaasiyiinta ama xukuumadda muuse biixi inay kala luuqad ku hadlayaan dabcan aniga shacabka aan la kulmay markii aan shaah islacad baynu gudaha aan fariisano dhammaan waxay ka hadlayeen inay Soomaali yihiin oo isku noqon doono oo maxaa la yiraahdaa hadday wax u baahan yihiin baasaboor ama qufsho ka doontaan iyo marka adiga shacabka waad ka warqabtaa marka guuxa shacabka goormaa la gaarsiinayaa siyaasiyiinta xukuumadda ka tirsan si isbedel u yimaado mise waxay leedahay shacabkii inta la fogeeyey baa la garan lahayd hab lagu soo celiyo maya wallaahi way imanaysaa wax dhaqsana waan u filaynaa sababtu moogtahay waxyaabaha marka dooda laga hadlayo Soomaaliya iyo Soomaaliland waxyaabaha cajiibka ahaa ama ayagu ku doodaan nimanka moogtahay soddonka sano ee ka badan dadkiiba beenta u sheegaya ee maantaan ictiraaf leenahay brankeerkeena saandamaa keenana ku maawiline moogtahay dhalaan hababista waxaa la ilaa ka dhigay ictiraafkiiya dadka ku gumeeyay waxa weeyaan waxay ku doodaan oo yidhaahdaan dadka Soomaaliland joogaaba muxuu ahaa waa dad dhashay intii dowladnimada Soomaaliya koonfur iyo waqooyi kala maqnaayeen
marka midnimadan aad ka hadlaysaan iyo waxaan idigunba terrorista lahay wax ay ka ogihiin ma jiro been bay noqotay qofka soomaaligi ama ha yaraada ama ha weynaada isma bedelo sababta oo ah hadda markii laga hadlayay arrintan MOU-ga hargeysa wixii ka mudaharaaday wixii burca ka mudaharaaday boorama ka mudaharaaday wixii seelax ka mudaharaaday waxay ka mudaharaaday xariirad ka mudaharaaday waxay ahaayeen dhallinyaro ka hooseysa 20-ka marka waxay ku tusaysaa qofka soomaaliga ahi inaanu soomaalinimadiisa waxa isagu ay isku hayaan iyo waxa ay banaanka lagaga haya inay u kala duwan tahay maya si fiican waqtigiina waa igu dhamaaday su'aal baan rabaa inaan halka ka tuurto haddii uusan muuse biixi kaba soo qaad haddii uu xasan sheekh yiraahdo kenya waxaan rabaa inaan xeebta hobyad dekad uga dhiso uga fasaxo sidii uu MOU-da ku seexay muuse biixi miyuu xasan ku seexi karaa mise xasan sheekh shuruudo kala xiraya هاي وحنا نورت MOU-جا نورت إن اللي سلفها موية كو موسى وانين قريب قبل كم إذا سوماليا ضد قايد دورتين ما عملوا أي سكوت حسينين نبدو ذا إيو لوكال هولوه ذا إيو مكشخ إيو وهم يجدد كأجيلينا إتهاي اللي دول النقطة يعني تانا أوراديو لكن international قانون كي يهلا يك الجوبلات كي يمر كله وأنا وحسن شيخ أنتوا ما أنت جيجت جو يلا هذا مصطفى أكتر وحنا صح هذاي إنه كم من نقطة ما دام عن هم يجي سوماليين كتيرني إنه دي بقول نقطة سومالي وبيها قيب سومالي كمان دولة ده أدوك اعتراف سين بعورته وحجلا دولة ده وحجلا يسأنا دولة الاعتراف سين هو أنا وحلا قشع وحلا قال لي كلام حيو قانونك وقولي wuxuu qaanuunku ogol yahay oo aan rabno inay dadka Soomaaliyeedna maqlaan kana faa'iideysano una sheegno ay tahay Ethiopia nolo badurinay wariga daris baan aanana intana dugu nooli inaan macaamilana wax ku qasbanaa sideen u macaamilayna waa inaan marka fikrada dadka Soomaaliyeed markay ka hadlayaan Ethiopia xorana waxaanay rabtaa sanay yiriisa iyadu waa interestkeeda iska dhig inay waxay rabto u suura gala iyo inaan suura gelin waa wax kale inay wax rabtaan dad iyo dawlad bay u taho dad bay xukunta dadkeeda ay ka shaqeynaysa barwaaqada siyaasiga ee gobolka innaga dadka Soomaaliyeed ah Ethiopia maxsi qabteen u macaamil karnaa waxaan u macaamil karnaa Ethiopia bad bay u baahan iyo baahanta wax ka dhawsato iyaduna annaguna waxaan haysanaa badihi iyaguna waxay haystaan population kiga dhulka marka inay badaheen sida Djibouti iyo Berberaba sheerka loo siiyo uga shaqeysanaysa ay boosaas uga shaqeysato iraac uga shaqeysato qabiyo uga shaqeysato muqdisho uga shaqeysato baraawo uga shaqeysa kismaayo uga oo dekedahaasi ay u adeegaan population ka faraha badan ee Ethiopia halka laga geliyo oo ya integration ka noocaasi una dhexmar imisa dawladooda afrikaana ayaa bila xuduud ee Zaire 100 million bay si maraysa maalin kaliya taariikhda laga maqlayo oo leh hebelan ku duulay nabad baan qabsanay waxay la macaamishaa meelaha ay access-ka badda iyo ka heliso marka fikirkan qaldan ee uu abii soo geliyay ee uu leeyahay dhul baan qabsanay cid aqbali karta sharciyan ma jirto mana aha waxa ay adduunyada iyo dawladuhu siiyaan kanaalka Panama oo fiiri Jisan iyo Saudi Arabia fiiri oo Yemen ay lahayd oo la qaatay dib loo soo celin waayay marka Ethiopia anagu waxaan u ogolnahay inaan wax isdhaafsano laakiin dulkiiga kale taariikhda waxa kale oo aan dhicin oo aan suuragal ahayn dad aad daristihiin oo taariikhdiina cadaawad ka buuxdo oo darisku la ah inaad tiraahdo kale baddayda ii weydaaro haddu baddaadii qabsado maraakiib dagaal iyo bis ku sameystay maxaa diidayay Berino Berbera qabsado maalinta dambe soo turko waa dib waa dad ka fara badan waa dad ka si peaceful maalinta maalinta dambe ee la marka dambe uu noqdo الله ونا حريسته بروفيسور عمر رابع نيكي ريج بيتي انجي هي سيدي ستيت كي و قري بوك وكغه حد دي دمع ايتوبيا يا مستقبل كسائر ربط على كي ايتوبيا فيديا ومركه دم الى 7 جيسك يا دلك الصوماليه دو دم اسكو فيديناي شقاده اي رج شباب ليرا هي قيب كود هيام وشقوي كنوع عاس او اه و اديغيا دنس شي مركا انكا وحنا كو ديدنهي بطاطن واخ لغا حدي كربا ما هو حرام sababto oo ah de marka waxa imanaysa inay maalinta dambe hiiraan la itraado ana dhinacan bixiyo
كم كلاين عن هذي معامل هي integration كله هذا دولدو تدرس كلي لهاي سكود دوري لح مركرة وإن وح عالم كي نور مسك يا شرعية ذي لو يغنى لومرة أو يكون وح كفا إذا أنكم وح كفا إذا لكن ما بقى سنة يا دم يجي لين عندما يجي بس مو سكت يا توما سنتا وما سنتا حبي ما شاء الله وما سنتا يقولين وزير يقولين وزير كهنتي أبو ما تسين هاي وقت جي وحيد ما أقوله ولا عارفينه وحان رضي أخيارته عبد الرحمن حمود هذول حتى من صبير كريو إيه عبد الفتاح مركا وحان جعلان لها أفكي بحال سؤالين نصيحة مركا أنا عودك سينو هدو أبو إدمو وزير كا كل ما بيسوون الناس مركا وحان كل هذا لا محمود وح سؤال مو حيسا وزير كا عودك عودك وحرية عودك وحرية هل السؤال بدو جو بلي محمود عودك وحرية هاي وقت ما تسنت هاي حربي عاد ما تسنت حربي أنا وحنا ربيون سؤال جنرال إنا ويديو أو كسر كابو أمني جوا إنه ويتوا وكوكو تشرتين متين كحكومة دنا وسنة يبر تقريبا لا بس أنا كل وقت مركا وحمنا وقش الكرتا قوله لجاري يو هلك وحمر أيامهم أنت ثم ربينا الكويتي أما سنت محمود ووضح وعقول عن جارني دلك ميرب بدن أو عن مركز سليم ذح kumadan rasuul la dooran aan gacanta dawladda ku jirin bal ku jira waxa ku dhig example ama galamada xidha muqdisho oo sideed dibloodo u dambeeyay wax qarax baabuur isqarxiye iyo qof orday mooyano isagana lagu daba jiray ciidanka ay warka hayaan marka la in soo fakade la daba socdo mooyane aanay ka dhicin wasaqo ay dawladdu qabatay waxa ayna good example oo ximaanta ka dhacay sideed muqdisho oo lixda kun oo qof oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ay isku yimaadeen oo saxab iyo qeyrad iyo sawaxan صح جيري انا وحنا كدعين او تاسينا الهي كسوكو او نغو ماادين انه الحكومه iyo hay'adaha amniga oo rais ka saaray iyo muxuu ahaa yidan farabadan ugu dharaca cada iyo wada shaqeynta shacabka iyo muxuu ahaa iyo dawladda ay ciidamada amniga sugeeyo oo si fiican u hagaagay ayaa keentay marka alxamdulillaah waxaan rajaynaynaa labada sano intaan ay nabad jirin ama marka waxa dhaaftana ina inu guul inta ka weyn aynu ka gaareyno hadii ilaahay ilaahdo amniga waana ku dhex jirnaa qorshihiisi ciidamada farabadan oo kalena waa tababarayna sababtoo ah 2024 waxaan naga bixi doonaa ciidamada afmis marka dawladdu wax isku diyaarinaysa sidii ay dhammaan gobolada dalka amnigiisa loo wareegi lahayd waa sax ina mudid maadsan tahay su'aasheeda ugu dambeysa waxa weeye Soomaaliya waa waqtigii ugu midnimada badneed shacabiyan haddii la dhaho taana waxaan jeclahay inaad igu waafaqaysid dadkii qulubtoodii wadaninimada ku jirta ilaa ma taqaanaa ama dhargeysa dheh ama ma taqaanaa awdal dheh ama lugxaya dadkii deganaa ee la yiraahdo si u banaan baxayeen ilaa ma gaarisa iyo ma taqaanaa maal Soomaali region baa laga qeylinayay Soomaali meel walba ay joogto arintan way ka midaysan tahay laakiin maamulkii Soomaaliyeed ee federaalka ahaa ma midaysna maamulka Muqdisho si fiican buu barnaamijyo Muqdisho loo sameeyay maxay ku dhacday magaalo aan Muqdisho ahayn inuu barnaamij iyo mataqaan saxo iyo outer state meel aan ahayn inuu iyo laas aanood inuu barnaamij ka dhaco maxay ku dhacday maxaana ay dool deegaanadu ama maamuladu ay u aamusan yihiin ilaa hadda waa maxay waajibka saaran maxaadna Soomaali oo dhan aad faraysa waa maasanta Ahmed Yasiin aad baad maasanta hay su'aal aad u badan oo diisay inagu Soomaali baan nahay waan iska warxaynaa oo hadaan isla u muujin Ahmed Yasiin ma waxa igu soo noqday markaas waa xaqiiq oo Muqdisho waxa weeyaan waa caasimadii dalka Soomaaliya waana meesha kaliya in fact darta ka ah weeyaan codka bideysanay Soomaaliya oo dawladdi federaalka ay saldhigeedu u tahay markaan dhinaca eego markii ugu horeysay maalintii markii arrintan koodi bishii ay dhacday golaha wasiiradu markii go'aanka soo saaray madaxweynu labada gole isugu yeeray muxuu ahaa dawlad goboleedyada oo bidlaano markaa doorasho ku jirtay ay ka maqnay muxuu ahaa waxay soo saareen
virtual kooda hadda khadka waxaan soo saaray communique ay ku aydeeyaan go'aankii baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo media marka galay laakiin ma aanay dhicin hirshabeel ayaa wax ka dhaceen mudaharaadada laakiin ما يدعين هوها إن دول ستيتس كله لقى المظاهرات لكن واضح قرشي سنة ربنا يمكنه ده هوسين أو أنا ربنا هنا يدك في الصومالية فرصة اسمه شو عدين يسديب هاي تاعي دول مرة بك بداري سو هنا يسيو دو مركا ورجين إنه واضح كله يدنا يقول لك سام الله هيد على مسار كيس عدين إما لحد يك هذا شيء ورنا دول دول ديدو وسعيد لفتي سكتي قفل بوعي شيء ina anay barnaamij soo galay qof Soomaaliyeed oo madax iyo mid ahay minnana aanu aqbalay in si sharci darro ah dhulkeena lagu qaato arinta lagu dhaqaaqeenay tahay arin khaldan laakiin waxaan ku dadaali doonaa insha Allah in ay dhawaaqaasi sida qurbaha iyo dibadda isku taagin waana hawsha dawladda oo taala in aan dawlad goboleedyada iyo meel kasta oo dalka gudihiisa ay Soomaali ku istaagto oo ay mudaharaado ay ku diidan tahay dareenkaas ay dareenku ku jiro waxaan ka shaqeyn doonaa waxaan rajaynayaa mustaqbalka dowladda aan insha Allah halba kubooba iyo arwana kumaad xiliyo si sharaf leh dowladda Soomaaliya shaqada ay qabatayna in ay tahay shaqo runtii ku qarsa wajid waan ku diirsanahay waana maasantahay harbi aad baad maasantahay runtii waqtiga caaliga la siisay hal su'aal yaan ku siin markan codka yaan ku siin insha Allah yaan hal su'aal ma qaba waxaan codsan ku siin insha Allah wixii fariin ay aad gudbinaysid su'aashadu waxay tahay ciidanka Itoobiya ee ku sugan hadda Soomaaliya ma wuxuu raaci doonaa heshiiska markuu ku dhamaado amnis mise heshiis gaar ah jira oo ka dhexeeya dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya oo isii joogi doona ciidanka waxaan markan xaqiiqda ka hadlay ciidankaas wuxuu raaci doonaa ciidanka ATMIS ciidankiisa waayo ciidanka heshiiska gaar ah ku jooga ATMIS ku maaha waxaa jiray ciidan la yiraahdaa nan ATMIS ama markii hore nan AMSON loo oran jiray oo madama dhulka ay ciidanka Itoobiyaan ku joogaan from Beledweyne to ay tahay gedo oo dhulkuna aad u ballaaran yahay ayay waxay naga waxay cursadeen inay u baahan yihiin ciidan dheeraad ah oo species-kaas u buuxiya si ay ciidanku isku gurmi karaan nimanka caadiga ah sababtuna markii aad ku xoog badnaayeen marka nan ATMIS ta waxa ah ayaa heshiis dawladda Soomaaliyeed oo qolati ku joogay marka ATMIS ki haday baxdo heshiiskood wuxuu ku xirnaa difaacida ATMIS ta iyaga meesha ka jooga oo nambarkoodu yaraa markaas ay u taaguleeyaan marka ATMIS ti ay ku soo galan haday meesha ka baxdo deersana ofiisa marka ay meesha u joogaan iyagu noo noqon doona marka wax bixi doona dadka iyo dawladda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed baan la wareegi doonaa marka bixitaankoodu ATMIS buu ku xiray aad baan ma santay kelmad ugu dambeysa aad yaqaan waxa aad baan idin ka mahadcelinayaa su'aalaha quruxda badan aad ii weydiiseen runtii xaqiiqada ku dhisan waxaan ku faraxsanahay inay kulanno oo aan isbarano waxaan isku wadiinaynaa waa hal shay ummad Soomaaliyeed baan nahay jiritaankeenu halis ku jira fursadna way jirtaa ay maanta dalkii dadkii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dib ugu gudbi karaan qof kasta oo Soomaaliye waxaa la gudboon oo waajib saaran ay tahay inuu meeshiisa ka istaago dadku markaa is hir socdo oo isqabsaday aan noqono qaranimada awood waxaan u leenahay iyadoon adduunina caawin haddii la midowno inaynu wax walba qabsan karno laamiyo dhisan karno infrastructure wax walba samaysan karno dalkeena meel walba ka qabsan karno marka maadaama indhihii iyo aqoontii dadka tihiin dadka hal la kiciyo halloo sheego moogtahay wada jirku inuu yahay waxa kaliya aynu ku safafgaroobayno shalay lixdankii markay koonfurii waqooyi isku yimaadeen waxyaabaha dadka ka qarsooneen marta kastaba aan xasuusiyo u sheegaa ayay tahay hawdii receive area markii koonfurii ay sagaal boqol iyo afar iyo konton kiila bixiyey xayda salaasa wuxuu ku hamiyey may banaadirlan may jabuutiland wax oo dhan inay maxamiyad isugu leeyahay tahay ku hamiyeyen marka dadkii Soomaaliyeed waxay yiraahdeen war nimankan shalay konton iyo afartii ingiriisku wareejiyeen meesha waxba inooma jiraan weyna naga badiyeena wayna qabsanayaan walaalihiina koonfureed ay mumideyno si aynu xoog iskaga dhicin karo u noqono taas waxaa daliisheeda ahaa 1964 in markiiba ay dagaal soo qaadeen dowladdii Soomaaliyeed oo curdiba oo aan ciidan badan isku difaacdeen haddana dadkii Soomaaliyeed waa kuwii gaadhay inay ilaahdaan gacan qoriyo
madaxdi markaa xukumeysay ayaan wax ku fidiina gacanna waan ku cuweynayna dadka Soomaaliyeedna ay isdifaaceen waan isku filannay aqoon ahaan maanta waa qofka Soomaaliga nool iyo dadka Soomaaliya nool dadkii lixdankii waa ay ka aqoon iyo dhaqaale iyo ilbaxnimoba badan yihiin laakiin hal shay oo ay dadkaasi qabeen ayaa hadda moodaa in dadka Soomaaliyeed xoogaa hoos uga dhacay marka taasan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo oo ah qabkii iyo dhalashadii Soomaalinimada dhexdeedeenna maahay waa banaankeen ayaynu gacmaha isqabsanno cadowga iska dhicinno aanu dalkeennana uu inaga badan yahay oo Afrika oo dhan iyo adduunka in la wadaagi kara meelo inaga liitaa inaga barwaaqo badan leh barwaaqadana haysano kuwii ilaahay u carfay gartay ilaahay inuu inaga yeelo inaan ku ducaysano dad Soomaaliyeed oo isku wada mid ah oo abiya isir meel kasoo wada jeednaa inaan nahay waxaan hoos inoo dhigay inaan ka dhex baxno dardaarkaygu waa intaa Soomaaliya Soomaali baa dhiban doonaa waana maasantii aad iyo aad ayaad umaasantahay wasiir محمد علي حدا كنت وقت لقال قاعد مسيسي سلو أحمد ياسين الشاعر كنت يا بياد كنت شافي عن هذا قاعد مركب يا راس هذا شاكر دي كل ما سيت و لكن سؤال بني اللوبي اللي يسديك إياها باني أول بانا وحبي مو يدين يا عبد الفتاح بانا بانا مو بحس يديك ولا بانا مو دين دين سنة سأعيش هذا السوداء بل بحد ويدين لي بانا بار بانا بانا ما يوافق في عين ما يوا سيدي وسيجار وما نسلام الله سيدي ما شاء الله سلام يا شيخ بطري إيه أيوة ما سنتي هذا يا أبو سلام الوزير السلام عليكم كمان نرحب سلام ما عند وضع شو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته